Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaah Cabdiraxmaan Toottoole ayaa maanta ku dhawaaqay guddiga kahortaga iyo la tacaalida cudurka coronavirus ee degmada Cadaado oo ka kooban 24 xubnood. Xubnaha guddigan oo laga kala keenay qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay ayaa ka shaqayn doona diyaarinta xarumo lagu karantiilo dadka qaba cudurka, ku wacyigelinta bulshada kahortaga cudurka, iyo ku dadaalista nadaafadda deegaanka. Cabdullaah Cabdiraxmaan Toottoole ayaa ku dhawaaqay xubnaha guddiga. Maanta taariikhdu ay tahay 21 bishii 4 2020-ka, waxaanu rabnaa halkan inaan uga dhawaaqno guddigii kahortaga COVID-19 ee degmada Cadaado. Beryahan oo dhan sidaan wada ogsoonahay, waxaan ku jirnay xulista guddigan lambar 1 Cabdi Xasan Cali guddoomiye, lambar 2 Sheikh Daahir Cabdullaahi Xuseen guddoomiye ku xigeen, lambar 3 Maxamed Cabdullaahi Maxamed Dhagacadde xoghaye, lambar 4 Dr. Khaliif Maxamed Muuse Xumin, lambar 5 Xuseen Cali Sahal Xumin, lambar 6 Maxamed Xuseen Xaaji Biir Xumin, lambar 7 Cabdi Xirsi Faarax Xubin, lambar 8 Sheikh Maxamuud Xasan Xubin, lambar 9 Sheikh Bashiir Ibraahim Xubin, lambar 10 Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Sheikh Cumar Diiwaan Xubin, lambar 11 Maxamed Xasan Gorod Xubin, lambar 12 Farxaan Ciise Cabdille Xubin, lambar 13 Maxamed Xuseen Cabdi Xubin, 14 Qadra Ibraahim Wehliye Xubin, 15 Ubax Axmed Warsame Xubin, lambar 16 Cabdirasaaq Cali Axmed Xubin, 17 Maxamed Maxamuud Ow Aadan Xubin, 18 Cabdinuur Ciise Cilmi Jiir Xubin, 19 Cilmi Nuure Wehliye Xubin, 20 Salaad Muuse Warsame Xubin, 21 Axmed Maxamed Cumar Xubin, 22 Sharmaake Maxamed Maxamuud Xubin, 23 Cabdi Cismaan Wehliye Xubin, 24 Maxamuud Xasan Xubin, 24-kaas xubnood ayuu guddigu ka kooban yahay. Guddoomiye Toottoole waxa uu bulshada deegaanka ugu baaqay inay guddigan kala shaqeeyaan hawsha loo xilsaaray. Waxaana la rabaa guddi markii lagu dhawaaqo shaqo inay qabtaan la rabaa. Shaqada ay qabanayaanna sidaan wada ogsoonahay ma ahan shaqo agabkeedii iyo deegaamadeedii Cadaado ka diyaarsan yihiin. Waxaa la rabaa inay wax kasta ayagu diyaariyaan. Waxa ay diyaarinayaanna diyaaradana ugu imaanayaan jeebkoodana ka keeni maayaan bulshada laga rabaa. Cid kasta oo bulshada reer Cadaado ka mid ah waxaa la rabnaa inay la fududeeyaan wixii looga soo baahdo. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.